السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا شرفت لك وحيرا نجرب بلان ميدي سولو وادا ما انتو حان ايدي مودا سكول دا وياك بدن ان عالمك ان كل عالمك ان اكون اونلاين نبسي ونول يعني مركا سكول كو خريو عدي ام بلاو سكول كو خريو حالي رادا سكول كودكا سكول كودكا وحا اكويا لاه دركا تشينا iskuul kani waxa uu ku yaalaa boor dhaxdeed oo gudaha hoose ee boorta ay ku yaalaan halkaasii ay ardaydu ay wax bartaan iskuulkan khatar badan ayuu matqanaa yoolaha ee maadaama uu yahay boor dhaxdeed haddana ku sii yaalo god godkaasi oo aad u hooseeyo kaasi oo ardayda baranaysay iskuulkaasi ay aad ugu qabeen balse labada kun iyo kow iyo tobankii ayay dowladda china ay heertay iskuulka xiga ee aan soo qaadanayno ayaa waxa isagana uu yahay iskuulka loo yaqaano gluu iskuul gluu iskuul isagana waxa uu ku yaalaa dalka china isagana waxa weeye waa iskuul ku yaalo meel sare oo buur korkeeda waxaa lagu fuulayaa jaranjar iskuulka asaga ah marahan qaab kale oo loo fuulo ardaydu waxa ay ku fuulayaan jaranjarta iyada halkaasi ayay ku gaarayaan halkii iskuulka uu ku yaalay oo ay u socdeen taasi oo dhibaato badan ku noqotay arday badanna ay ka dhaceen iyaga oo jaranjarta saaran ama sii fuulayo ama qaarkoodu markii ay fuuleen kadib ay ka dhaceen iskuulkani waxyaabaha cajiibka leh ee uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah in uu dhigo hal macalin dalka china waxaa la og yahay inuu yahay dal horumaray maadaama uu la tartamayo dalka maraykanka iyo dalalka kale mararka qaarba la yidhaahdo isagaaba ka horreeyo xagga tiknolojiyada waxbarashada iyo dhaqaalaha intaba haddana saas ay tahay waxaad arkaysaa waxyaaba aad la yaabto oo ah wax xataa dalalka faqriga ah ka jirin sida iskuulada hadda aan sheegayna oo kale ee halka ay ku yaalaan maxaa yeelay waddanka haddii dhaqaalo badani leeyahay waxaa la rabay in goobahaas oo kale aad looga taxadiro meel qurux badan oo wanaagsan laga dhigo ma lihin china iskuul malahan oo china iskuulada ugu waaweyn ugu casirsan ayuu leeyahay balse meelo ka baxsa meelo ka mid ah dalka gudihiisa ayaa waxa aad ku arkaysaa in dadku waxbarashada ay aad ilitaan amaba meelaha ay wax ku bartaan ay tahay meelo aad u dhib badan sida iskuulka gulu oo kale iskuulka ku-xigo ee aan soo qaadan doonno isagana waxa uu yahay midka saddexaad waa iskuulka gurguuro iskuulka gurguuro waxa uu ku yaalaa dalka indiya waxaana hindistay gabar u dhalatay dalka indiya waxaan wada ognahay dalka indiya in uu yahay waddan isaga laftiisa aad u horumarsan laakiin dadkiisu ay u qiibsamaan laba dabaqad oo keliya waa dabaqad sare iyo dabaqad hoose dabaqad sare waxaan ula joognaa waa dadka milyanleerka oo lacagaha waaweyn leh iyo dabaqad hoose oo ah qofka dabaqada hoose ku nool maalinkii waxaa soo gasha hal dollar ama ka yar gabadhani ayaa waxa ay samaysay iskuul ay ugu talagashay in dadka wax lagu baro danyarta dadka danyarta sidee wax loogu baray buusajo trenka la imaanaya waa la raacayaa kadibna lix saacadood afar saacadood in badan qofba inta saacad uu leeyahay ayuu ku dhex qaadanayaa maha trenkaas isaga ah gudihiisa ama mataqanay doon waxay noqotaba oo gurguurayso iyo ugu talgashay taasi oo ay doonayso gabadha iyada ah in waxbarashada dalka in ay kor usoo qaado iyo in ay yareyso saboolnimada indiya dad waxaa ku nool aad sabool u ah noloshooduna aad ay u dhib badan tahay waxaad arkaysaa dadka qaar in qutulyoonka maalinkii ay ku adag tahay inay helaan dadka qaar ee indiya ku nool iyagana waxaa arkaysaa inay ku nool yihiin nolol aada u sarreysa oo isbuuciiba
ay dalalka adduunka ugu waaweyn mid dambe ay u safraan. In badan waa ka daawanay filimaanta iyaga oo ka sheekeynayo in dad danyar ah hantidoodii ama dhulkii iyaga ay lahaayeen la dhacayo oo kadibna ay ka qaadanayaan dadka tujaarta ee lacagta waaweyn leh. Taasi ayaa waxay sabab u noqotay dalku in laba dabaqad kaliya uu noqdo qayb sarreysa oo aan la gaarin iyo qayb hooseysa. Iskuulka kale ee ku xiga ee yaabka badan ayaa isagana waxa uu yahay iskuulka mustaqbalka ee ku yaalla dalka Mareykanka. Iskuulkaasi waxa ardayda ay wax ku dhigtaan laptopyo, iPadyo. Xataa macalinka waxa uu wax ugu dhigayo waxa weeye waa laptop imaca sabuurad iyo wax mataqaanaa dhigayo. Arday kastana waxaa la baraa maadada loo maleynayo in isaga uu ka meel keeni karo mustaqbalkiisana wax badan ku dabari karo. Iskuulkaasi ardayda dhigataa wax buug ah ma qaataan, wax qalima ah ma qaataan, balse arday kasta laptopkiisa socoya wuu wataa. Xataa waxyaabaha la yaabka leh ee aad ku arkaysa ayaa waxaa ka mid ah in kursiga ay ku fadhiyaan sanduuqa mataqaana ugu xiranay lagu furayo nambaro ay uusan ahayn qufur iyo furo intaba. Haddii aynu u imaano innaga iskuulladeenna Soomaaliya, markii ana waxaan jeclahay aan wax aan ka hadlo caalamka in aan barbar dhigo ama aan usoo qaato dalkeenna Soomaaliyeed aad buu u horumarsan yahay dhanka waxbarashada. Markii la yiraahdo waxaa arkaysaa jaamacado aad u fara badan oo dalka gudihiisa ka jiro, inkastoo tayadooda ay hooseyso laakiin way iska hagaagi doontaa. Iskuulladu iyaga laftooda ma xumo, way fiican yihiin, laakiin waxa kaliya ee naga dhiman ayaa waxa ay tahay goobaha ka baxsan caasimadaha ee sida maaha ee tuulooyinka iyo magaalooyinka soo koryo in iyaga laftooda iskuullo waaweyn oo qiimo badan loo hagaajiyo. Taas iyadana kolley waan gaari doonaa maadaama hadda dalkeenni uu ku jiray dagaal sokeeye, burbur iyo kala carar, balse hadda dib laisku soo noqday dadkuna ay wixii ay ka heshiiyeen haddana ayay dib u bilaabeen in ay midoobaan waxbarashadii ardaydana dib loo soo celiyo. Kolley waan rajayn doonaa in Soomaaliya ay noqoto waddamada ugu horreeya adduunka, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa dad maskax badan, waa dad caqli badan, waa dad ilaahay wax kasta ku manaysta. Waddamada ay tagaan mar waliba dadka ugu horreeya weeye, waddan kastoo ay joogaan waa dad ka muuqda. Taasi waxaad garan kartaa maskaxda iyo heybadda ilaahay Soomaalida uu siiyey in aan ka faa'iidaysanana. Waan rajaynaynaa inkasta oo ay jiraan waddamo badan oo og in Soomaalidu ay wax qabsan karto balse aysan u ogolayn, laakiin waxaan ilaahay ka baryaynaa in riyadooda ilaah uusan u rumaynin ee ilaahay uu noo rumeeyay middeenna ee ah in dalkeennu uu horumaro meel sarada aan gaarno. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijka Koobna ee aan kaga hadlayay iskuullada caalamka kuwooda uu yaabka badan. Intaan barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.